aan shargaraya. Waan idin salaamay, maanta jubbaland baan ka hadlayaa haddii alla idmo, waxaana ka hadli doonaa haddii alla idmo SSC Khatubo iyo ninka ootiisamka ahaa iyo doore la doortay, isagana waan ka hadli doonaa haddii alla idmo. Hal baan ka horreysiinaya. Ilmada Real ogaadeenu dadka ootiisamka saban akhir baa la joogaya hadda inagu soo kordhay dannagaha iyo doorka intuu guursaday caay ayaa dadka ku caytamahaya iyo door lama soo hadal qaadi kara dannaleh ee afka inay naqabtaan raba naaguhu inay iyagu qabaan ee naaguhu ayna qabin intaa loo sheego intaasaan idin leeyahay nin iyo dadnimadii iyo raganimadii dee gabadhu reerka ay guursatay bayna tahay waxayna ku xidhan tahay ninka qaba raganimadiisa iyo dadnimadiisa laakiin ninkii naagta ay kugu soo ganto ya ninka ay naagtu kugu soo ganto ee naag u qaba ay kugu soo ganto adiga oo inaadeerkii ah waxay ku caddaynaysaa dadnimadiisa iyo qofkaasu sida uu yahay iyo meesha uu jiro intaasay caddaynaysaa intaas waan ka gudbo dadka ilaahay baa abuuray aanu dadka ma abuuro qof walbana caqligiisa mu meel ku maraa taa aan ka gudbo laba qodob baan ka hadlahayaa maanta jubbaland waan galahayaa haddii aan laydmo jubbaland maamulkeedu waa dhammaystiran yahay maanta bishu waa 22 berimo iyo saa dambe saakuun madaxweyne baa lagu dhawaaqahayaa saddex nin qolyo meelo taagtaagan oo annaguna waxaanu qabsanaynaa laho waan arkahay waa niman ogaadeena soo dhaweynaya waxaan soo dhaweynayaa oo kale doorashada iyo maamulka cusub ee la dhisay ee sida habsami socodka u socota soomaalidu waxay dhahdaa wax iman doonan inaan ka talin waxa markaa joogo kama taliyo xasan sheekhow soomaalidu waxay dhahdaa inaan tani jirin hadduu taliyo inaan tegi jirin baa taga maamul ma taqaanid dowladda waxba kama garanaysid maxogaaga iska cuna inaad eero bini aadamka ilaahay abuuray caqligu macno ugu sameeyaa laakiin qofku hadduuna caqli lahayn macno uma samaynayo shalay axmed madobe waa dagaalanteen nebiguna kuu qoray kadibna intaa tagtay baa dhaanta ku soo ciyaartay kismaayo waxaa tiri axmed madobe aan la dagaalamahayaa jubbaland labaan u kala saarahaya mid reerka nagaan dhahaya ogaadeena midna waxaan dhahayaa xasan sheekh iyo xamse reerka naga ogaadeenow kismaayo iyo waqtiga aynu soo marray iyo jubbaland iyo kolbani qabsashadii iyo kufsigii gabdhaha iyo dilkii dadka iyo dhaqan xumadii kismaayo ka jiri jirtay waynu garanaynaa anigu ciddu dooniba ha ahaada ee ninka ogaadee baa macna ii samaynaya inuu macna leeyahay baa macna ii samaynaysa nin adeerya baa wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa tolkay sida uu kala reganayo badayahay inuu ii xigay sida uu ii kala xigay inuuna ii xigin doqon kulama dhalanin ninkii nin raga waa inaad taageertood garabkiisa noqotid haddii ay jiraan ninkaa ina islaan ah intaa in leeg oo boynta ah meesha inuu iska joogo iyo qeylka dadka iimaanka alla ka qaaday kusoo gabanayaan iyaga halkaa inoo dhig waa jago war jubbaland iyo ninkaas waxa uu ka sameeyey iyo saaka ragga isku haysta inay rag ogaadeena yihiin ee waanu sharaxanahay qolada leh banaanka joogta iyo qolada axmed madow aan meesha dhaafinayna inay rag ogaadeena yihiin axmed madow aa sabab u ahaa hadalku intaasuu ku kooban yahayba intaa ninka garan waayeena dib inuu u laabto caqligiisa ku laabto uu u baahan yahay sharafta aynu ku leenahay jubbaland dadka soomaaliyeed ee degan sidaaynu ugu xaqsooray qofkii dembiira magaalada muqdisho ee xasan sheekh uu leeyahay araa xukuma ee uu leeyahay ma aqoonsani waxa uu leeyahay canshuurta waxaa ka qaada al-shabaab islaam baa laga sheegay gudanaa kale intaan uu sii hayay baa kayga qodhmae tiisa daryeelaa tu kale ku dara
dhandhanaanka iyo hunguriga iyo wax dhaca iyo diyaarad la raaco iyo dawarsiga, intaasad ku fiican tahay Xasan Sheekho, soo qaada adigu. Laakiin dadka baraha bulshada la taagan waxa ay sayaa Xabsi iyo waxa ay sayaa Axmed Madobe. Siyaasaddu wadda ay leedahay, wadada ay leedahay ninkii garab marana wuu seegaa. Axmed Madobe iyo Xasan isma hayaan. Axmed Madobe iyo Xasan waa laba nooc ilmo adeera. Intaa liqa. Axmed Madobe Jubbaland buu ka yimid, weliba marka laga tago jirib hoose bay isla siiyihiin. Ninka Galwaaq la yidhaahdo oo lahaa Xamsi iyo Axmed Madobe ka faalloon hayay baashal aad ugu qosay, wuxuu yidhi Axmed Madobe iyo ninka la yidhaahdo Xamsi labada waa reer Faa buu yidhi. War aan ku hagaajiyo, labadani waa reer Ugaas Xirsi, midna waa reer Ugaas Kooshin, midna waa reer Warfaa. Labadaa nin waa laba nin reer ilmo Ugaas Xirsi oo walaala ah. Xamsi reer Warfaa ma aha, laakiin waa laba nin reer Ugaas Xirsi ah. Intaan aan ku hagaajiyo oon idiin hagaajiya sheekadiin iyo doodiinna qosolka badan, taan ka gudbo. War waxaan idin leeyahay anigu ogaadeenow Axmed Madobe intuu dhimanayo inuu daaya, Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Jubbaland gorgortan kama garayna kama kaftanno, xoogna nalaga qaadi mahayo, siyaasadna nalaga qaadi mahayo, caqlina nalaga qaadi mahayo. Geeljiraha geela wuxuu u heesi jiray roonan ay roon, wiilu roon oo ragga riixa raarta loo dhigo marka geela la shubahayo, ninka waraabin ogee ragga iska riixa adeeb marka biyaha minka ay yihiin. Wiil baa meesha noo fadhiya, wiilkaana waa ku kalsoonahay. Intaana xaggaasaan dhahaya SSC baa isoo hadhay dhulbahantow, gabdho dhulbahanta ah oo durbaan u gargaraac ahaya oo soo dhawowd ahaya baanerka hayay, qof walba caqligiisu hadlaa. Dagaalkii laydinku hayay ee idinku socday, kumayaal agoon ah baa jooga maanta Laascaano, oo wiilasha ay sharafta u dhinteen SSC oo door dilay aabayowgood, kumayaal gabdhoodo asay qaba ay jooga, kumayaal curyaamiin oo disability and abelay baa jooga. Gabdhaha dhulbahantow magac maalin buu baxaa ee ma wada tiidin ee dhowrka xabe ee durbaanka tumahayow, magac maalin buu baxaa, laba goboodna ticalo nugul baa jabta. Idor iyo dadnimadiisa iyo waxa uu yahay waynu aragnay. Agoonta caruurta agoonta iyo gabdhaha agoonta iyo hooyooyinka gablamey wiilashooda ku dhinteen, marka aad idor calankooda qaadataan idinka oo dhulbahantaa, maxay dareemahayaan baad u malaynaysaan? Qalbigooda ilaaliya, qalbigooda ilaaliya. Gabadha ninkeeda ku weyday iyo wiilka aabihi ku waayey iyo gabadha aabaheed ku weyday iyo gabadha u dhaawacantay iyo hooyada gabadheedii ku weyday iyo reeraha dhan ee ku rugmaday, saaka wixii ka hadhay marka aad iidoor u dabaaldegtaan, maxaad u malaynaysaan inay dareemahayaan? Ya waxyaale waxaa jira border qofku inuu dhaafo aan loo baahnayn, meel inaad dhaaftaan loo baahnayn baa jira. Xadka uu leeyahay qofku inuu dhaafo colaaddu xad bay leedahay. Meesha aad si dabaaldegi lahaydeen idoor waad dhaafteen, meesha aad ku weyni ku dhaawacmay iyo kuwiini ku dhintay ilaalin lahaydeen baad gaadheen. Kuwa caqligaabka ay aniga reer Hebel maxaad ku taageeriya, harti maxaad ku taageeriya, reer Hebel maxaad ku taageeriya, ilaahow historigeyga iyo facebookgeyga dib u raaca. Anuu laba digaag oo isdirraya haddaan arkay xaafadanada xaggeeda mid kasoo xigaan la jira weligay dhalashadan ku dhinta anugu. Urur Soomaali markuu iskaashan hayo ee irir Soomaali iswada kaashan hayo, aniga oo nin daarooda oo weliba kabla laha, dhulbaanta haddaan u hiilin waayo, oon caqli ugu hiilin waayo, oon awood ugu hiilin waayo, oon xoog ugu hiilin waayo, oon dhig ugu hiilin waayo, dee dadnimadaydaa liidata. Garashada Ilaahay baa qaabiya. Kuwa fikirka u fikirahayoona nin walbo garashadu inooma qaybsanaa, inooma qaybsana, nin walba aqligiisu leeyahay. Anigu dhalashadii dhiiggan ku heeliyaa,
habeen labadayda lugood kolba midday sii xigtaan u heeliya. macnuhu waa inta aad baan idin salaamay, asalaamu calaykum.